arintan waxaa lagu macneyn karaa ama lagu fasiri karaa dhowr arrin. Waa midda koowaad ee inuu madaxweynuhu soo indhaindheeyo, indhihiisa ku soo arko wixii meesha ka dhacay, guulihii meesha ka dhacay, dhulkii la xoreeyey, iyo ma garanaysaa wixii inuu soo indhaha ku soo arko, soo qiimeeyo, soo arko oo ay ka mid tahay meesha baahida ka jirta, waxa loo baahan yahay shacabka inuu magaranaysa uu soo arko waxyaabahaasoo dhan. Horta waa qodobka ugu muhiimsan ee kubaad waaye. Qodobka labaad kale waa arrin oo dhiirigelinaha oo waxaa weeyaan ciidanka dhiirigelin uu aha shacabka meesha ciidanka la shaqeynayay macawisleyda ama maleeshiyaadkaas beelaha, iyadana way dhiirigelinaysaa oo waa arrin runtii aada u muhiimsan oo keenaysa in la bogaadiyo. Arrinta saddexaad meesha ku jira waxay tahay in shacabkii iyo madaxdii qaranka Soomaaliyeed oo ugu horreeya Xasan Maxamuud in ay magaranaysaa wada shaqeynayaan oo magaranaysaa ay midaysan yihiin oo ay isla fargaleen oo waxa weeyaan markastaba lagu qiimeynayo bulshada in dareenkeeda la kiciyo, bulshada in la kasbado, bulshada in horyaalkeeda oo la horkaco inay ka mid tahay liidashinimada loo baahan yahay. Midda kale afraad waxay tahay booqashadan waxay farin cad u dareysaa beesha caalamka oo ah in ay Soomaaliya ka go'an tahay in ay dhulka ka maqan ay xorayso dagaalka inay sii wado, inay dhab ay ka tahay Soomaaliyana inaynan sida kusii jiri karin oo ay muhiim tahay in magarmaysa farinta ay beesha caalamka ay fahmaan garabna ay u noqdaan. Iyo arrinta ugu dambeysa oo aha in booqashadan ay ka dhigan tahay inuu dagaalka sii soconayo, howlgalladu inay sii soconhayaan, in uusan hakad iman doonin. Arrimahaas oo dhan baa laga qaadanayaa booqashada uu madaxweynuhu hadda ku tagay gobolladan. Hadda aad ka shakinayso waay, dadka qaarkood waxay leeyihiin madaxweynuhu wuu soo dahay inuu mar hore tagay ahayd oo dadku la hadlo si loo dhiirogeliyo shacbiga iyo ciidanka. Maxay ku kala duwan yihiin in hadda madaxweynuhu uu tago iyo inuu waqtigii hoggaan uu bilaabanayay dagaalka uu tago? Middaas aniga ima muuqato, laakiin waayo waxa dagaalka cidda waday dawladda ahayd ama ha noqoto heer federaal ama heer maamul goboleed, saraakiil baa joogay oo waxaa tegaya wasaaradaha tegaya arrintan ku shaqale. Ra-iisul wasaaraha ayaa magaranaysaa, ayaa laftiisu qayb ka ahaa oo magaranaysaa ciidanka dhiirigelinaya. Marka arrimahaas marka lama dhihi karo way soo daaday, bal waxaa la oran karaa waqtigii ugu muhiimsaneed ee ugu macquulsaneed wey, iyada oo ay kalsoonidii soo noqotay oo ay shacabkii iyo ciidamadii isla fargaleen, dhul badanna loo xoreeyey, ma garanaysaa bolosigii iyo siyaasadii madaxweynuhu ku dhawaaqay iyo istaraatiijiyadiina qayb laga fuliyey ayuu ma garanaysaa ayaa imanaysaa. Marka waqti munaasab ahaynay ay booqashadu timid ayaa aniga ii muuqata. Waa maadaama madaxweynuhu tagay, dadka la hadlay, ciidamadii xoogga dalka iyo intaba fariimo uu diray madaxda dowlad goboleed si gaara madaxweynuhu meelaha uu tagay Hirshabeelle iyo Galmudug waaye, oo madaxweynayaashoodu xitaa madaxweyne qorqoor ula socday, madaxweyne Guulaawe garankii damagalabtu taagay, sidoo marka dowlad goboleedku naftirkooda ugu dhiiri karaa in fariinta madaxweynaha uu ugu yimid inay qaadaan oo ay iska xoreeyaan qabaarinta dagaalkan? Si runtii booqashadan fariimaha ay diraysaaba ka mid ahaba in maamul goboleedka Hirshabeelle iyo Galmudug la dhiirigeliyo, madaxdooda la dhiirigeliyo, ciidamada darawiishta la dhiirigeliyo, dadka deegaanka meesha jooga la dhiirigeliyo, oo ay arrintan u qaataan si serious oo kama dambaysaha, madaxduna ay qayb uga noqdaan, qayb way ka yihiin dee, laakiin inay sii labalaabaan dadaalkoodii oo ay sii labalaabaan oo ma garanaysaa markasta. Arrintan waa arrin ii muuqata inay tahay dhiirigelin wanaagsan. Midda kale meesha iyadana waxay tahay in caqabadaha meesha jira lafteeda madaxweynuhu inuu arko waa muhiim, waayo markasta caqabada badan baa iska jiri kara. Dadkan dhulka laga xoreeyey oo baaba'a waayo waxa weeyaan ay khawaarijdu gacanta ku haysay. Marka in duruufaha kala duwan ee dadka in la indhaindheeyo oo madaxweynuhu arko, hadday noqoto xagga cunta dari yari, hadday noqoto xagga caafimaad yari, hadday noqoto waxbarashadii oon jirin, hadday noqoto baahiyadaas oo dhan lafteeda in la arko, wixii awood ahaana laga daboolo waa muhiim. Dee kaalinta kubad waxaa qaadanayaa maamul goboleedka oo meeshii maamula, dowladda federaalkana kaalinteedu waa saboorti inay taageertay noqonaysaa, oo markaas wixii gargaaraha dadka la gaarsiiyo, wixii nolol dadka in loo abuuro, arrimahaas oo dhan arrimo u baahan in runtii. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay in midnimada ay keenayso awoodu ay keenayso. Marka madaxweynuhu meesha u taga iyo maamul goboleedkii iyo madaxweynihii oo isla jaanqaaday oo waxa weeyaan
هدفك هو يعني إن ركع الله حريه أريما أصلاً وحين قنيس أريما ليرجلن أن قنيس فرينا أن قنيس ما مقولة الشيء يسوي ده عن كده كده جن أو آه إن أنا نفصت كده أي نجير أنا هين تتكو أي مدوبان ودو ذا أي هستان استعمالان وحويان إسكريب استعجان خلينا الله صعود دي بعض أن قنيس وما دام سعدالك ما دحينه وصلك كوه هاي ليرجلن تا إن تتكو لوجسي ليرجلن إن دخلك خوارج اللوجو لجرو اللوجو عرفت ما مولد قاركود ولي وحا موقنا إن إيسان إيرو فتركودو در درقرين إن دقال لذا سيدة كونفو قربيد يجبلان أوكالي يقول نفتركودو عشر نوعيه كبران كلان لابان دوغو قبلت أرنتان وهذا أدي حسوسيه وحاويان إسريتيجي دا دقالك وهوري نوان وغا هدلي وإن نقطة ميد أو بلاران أو لغو بلاريو ديغان دكالي أدي نقطة صودوستي أدي نقطة جبلان أرمانا وأرما مركز تلاحي ليرا إن إستيتيجي دا قود أو لبلاريو إيما مقبلو في دولة فدرالكا أو فريستا أو قرشهور لدaga أرماس أرما لحيروي وأيو دغالكو أو مركز تلاحي وحيسود دجينيسا إن دغالكو أصل إن بغان سيسعنين أيضا لفت هذا وحيو باهان تاي خرشاد وحيو باهان تاي عيدا لكن ننعك لو فرين وباهان إن أي لفت هذا ما مقوده كيني فهمان لفت هذا إن أي اسكاق عدام روكا وحاويان أي أبابل سميان وأي دادكود أبابلان أيقون إس أبابلان هذا نقطة عمية درويشة عندما سنة دولة فدرال كي ميلا هكي جوغان لفت هذا استياريان أرنتنا أي نقطة مركة أهرين ورنتي لو ضع لما يستيرو إنك استوعب أن كجيرنا وقت جرابك أو لغيره أبو لولك قاركود إن أنا لسعون كيرن بابورتو لكن هذا مركز حكومة ناسا سدا لسواجان قاضو سدا لسكوار هايو مركز أنت لو حين قنيس أهرين دريكو إنه وده جيرن أمان يعني تدكو إني هل سماردو إني هل جيرن قطو وحويان وحي كدعى غير مدوق إن لقد دريم جبلان وحي كدعى هشبير إن لقد دريم صدوستي أريما أمرك إن لسجان قاضو استراتيجية نوع عصوى مهم وانا أريم ترونتي لو بيعني مركز تا إن أي ملاحظو أي كوضا هدلان أو أي مقارنة سكابريت قريان مربا ماشا مناسب كأهانا لقفر دقال